hoos u dhacaadu ballaaran ayaa lagu soo warramayaa in uu ku yimid qiimaha xoolaha ee la kala iibsado magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. waxaa warbixintan gaarka u kuurgalay wariyahayaga Liiban Lakii oo Jowhar inooga soo warramay. halkani waa suuqa xoolaha lagu iibiyo magaalada Jowhar. maanta oo Sabti ah waxaa goobtan isugu yimaada ganacsato isugu jirta qaar ka beec mushtara hilibka xoolaha iyo qaar kale oo beec mushtar ka raadiya xoolaha nool si ay u iibgeeyaan suuqyada gobollada dalka. markaad eegto habka uu socdo, kala iibsashada noocyada kala duwan ee xoolaha ee maanta magaalada Jowhar lagu iibinayo ayaa waxay yihiin kuwa hoos u dhac ku yimid qiimaha xoolaha nool sababta la xiriirta dhoofintii xoolaha oo hakad ku yimid fatahaadaha wabiga Shabeelle iyo cudurkan caabuqa COVID-19 oo dib ugu soo laabtay guud ahaan dunida oo idil. maxamed khaliif cadacami oo ka mid ah dadka suuqa xoolaha maanta magaalada Jowhar u iibkeenay ayaa ka warbixinaya hadaladiisan. waxaa ka mid ahaa sida tan: abti, waxaa la yidhaha maxamed khaliif cadacami ayaa la yidhaha, maadaama aad suuqa noogu timideen waxaan idin sheegaa suuqu saa'id uu noogu sarkacsanaa jira, xooluhu qaali ahaa jira, beryahan 4 sibdi si saa'id ahay u degsan yihiin. xoolaleyda maanta gobolka Shabeellaha dhaxana waxaa halageeyay anyax iyo biyaha, saasaa ugeed xooluhu waxay daaqi lahaayeen waa eber, waa liitaan, xoolihiina waa raqiis. marka hadda kolba meelu casabadaasu ka socoto sheegi ma karno, maadaama ay biyuhu laayeen dhulkii oo dhulkii cooska ka bixi lahaa bay dileen. muxuu ahaa xoolihiina ay raqiis yihiin, sidii dibid oo kale waa la dhoofi jiray, waa cakidaa saaran. xoolahana Shabeellada hoose, Shabeellada dhexe waxay isticmaalaan lo ugu badnaan, lodiina waxa waay caqabadaas dhoofiskaas tahaa saar. markuu dibigu gadmo ninku wuxuu iibsan jira qaalin, waxba issii dhaafdhaafi jira, isdhaafdhaafkii ma xirno oo xayiran, iyo balkii la sii lahaayo xayiran oo qaaliya, asigoo maanta xaafgalay dhulka oo cooskii dilay, asigoo anyax cunay, intaasaa kulansa jeedinayaa maamulada gobolka ka jiro in dadweynaha ama xoolaleyda wax u qabtaan. xilliyo hore dowladda si aad barra jiri jirta waxaa jiri jiray dhul abaaraha lagu baxo ee dowladdu iibido xirmaa oo lacag lagu iibsado, hadda waxba mala, dadku waa seen mamug. marka waxa waay saas awgeed maamulada iyo weliba maamulada dhan walbay jiraan anigoon dhinacna aadayn in maamulada wax u qabtaan dadweynaha shacbiga Soomaaliya. qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha ayaa waxay ku kala aragti duwan yihiin sida xaalku uu maanta yahay iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee xoolaha ee magaalada Jowhar. walaa hadda 1200 sac la diiday waa arag oo waa raqiis la leeyahay, 700 sac la gadaan waa arag, say u kala qurxanta waa. marka badanaa looda qaymaha waa looda guduuda oo odweyrax camal, ma taqaan odweyrax middaas baa midda qaasha oo loo dhawaa karin kuwa kalentood, laakiin normaal normaal waa. hoos u dhaca ku dhaca, hoos u dhaca iyo dilku roon yahay beerihii dalaga oo gubiga hoostiisa ka bixi jiray oo maanta gubiga iyo roobka isqabteen gooyeen oo balba ka baxay, tii oo qaali xooliyo raqiisa dhibku maasu ka yimid, balkina maba jiriyaba ma ogdo, balka biyihii gubiga iyo biyo xareedda aa isqabtay aa laayay maanta dalag kama bixin beeraha. bismillah noolo cabdigeed yaa liira maanta saylada gobolka Shabeellaha dhex degmada Jowhar aan taaganahay, waxaa soo doonta xoolo. xoolaha waxaa ka mid ah looda, eriga, geele. waxaa la kala siistooyaa looda birimada 12.5 waa 12.5 milyan waay. sukuntadu waxaa la kala siistooyaa 9.8 bar. kaarsadu waxaa la siistooyaa 5 bar. suuqa maanta waa sibdi, kacsiya maanta suuq waa kacsi. looda la jecel yahay oo fiican oo la jecel yahay bishaan hadda aan ka soo baxnay dhexdeeda 2700 sacana laga siista oo dollar. dadka warso haddaan been sheegayo hal warsado hal sac oo dibi nuugay, dibiyaa nuugay ma garad. haddana waxaa joogta qiimihii iyo qiimo ama gooyahay ama ku dhowihiisaa joogta, mid aan la rabin waa joogtaa sida lacagta Soomaalida ah. waxa qiimo dhacay waa ninkan wax soo quruxsan oo owr wax u daysan oo farac loo la yaqaano aan la imaan waaye. hoos u dhacan laga dareemayaa iibsashada xoolaha ee magaalada Jowhar ayaa waxa uu salku ku hayaa hakad ku yimid dhoofintii xoolaha oo dalka dibaddiisa loo iibgeyn jiray iyo fatahaadaha wabiga Shabeelle oo inta badan xooluhu ay waayeen meel ay daaqsin doontaan. Liban Cabdulle Maxamed,
لبان لكما سومالي كابل تي في عاصمة دولة قبلت كير شبيلة مقالة جوار.